kadib waa ku faraxsanahay runtii shirkan oo loogu talagalay laguna taageeray ololaha nabadda ka socda gobolka mudug oo ay soo agaasimeen ururka haweenka ka shaqeeya nabadda labada dhinac. Waana ku faraxsanahay, waana garanaynaa nabaddu doorkay leedahay. Waa u mahad celinaynaa sida isku xilqaameen u taageerayaan shirka iyo sidoo kale hay-adda ka caawinaysa BDRC. Waa mahadsantihiin shirkan uu noo furan yahay. Sida loo sheegay, ajandaha shirku waxa weeye taageeris dadaallada nabadda oo ka socda gobolka mudug iyo bandiiradley dib u heshiisiinta laga wado oo labada beelood oo Puntland iyo Galmudugba. Taageeradaas baynu hadda inagu inaynu ayidno oo taageero oo soo dhaweyno baynu hadda baaqayna wax rabna inaynu fartiin nabadeed ku gudbino. Inagoo awalba ahayn dee dadkii maxay hayto nabadaynta u taagnaa ama jeclaaba in deegaamadeennu ay noqdaan deegaamo nabadah oo ummaddu si fiican nabad iyo nolol ugu wada noolaato. Waxaa mahadsan oo aad aan maaragta ugu mahad celinayaa hay-adda BDRC oo waqtigii ay ku habboonayd naga taageertay oo fikirkan iyo hal abuurkan noola timid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi waxa weeye waxaa naga rabaa inaynu dadaallada nabadda soo dhaweyno sidii aynu awal nabadaynta maxay hayto uga shaqaynaynana aynu uga shaqayno aynu ahaano dad haddee alteeradoodu taagan tahay seembari mar kasta waxaa dhici karta in meela maaragtay wax ka dhacaan. Inagu waxaynu nahay run ahaantii ma nihin dagaal oogo mana hubaysan qoryana ma wadano. Fakarkeen iyo danteenu waxa weeye inaynu baaqaan oo kala jeedino. Waxaan soo dhaweynaynaa nabadgelyada iyo xasiloonida looga hadlahayo gobolka mudug, dadka beelaha oo walaalaha ah ee fadhiya bandiiradley ee muddada dhowrka cishaa fadhiya. Waxaan leenahay waynu soo dhaweynaynaa, waxalaala wixii go-aan aa gaartaanna garabkiinaan taaganna. Waxaan kaloo leenahay walaalayaal, dagaal waa lagu daalay nabadda noo qaada, dagaal waa lagu daalay ee nabadda noo qaadaan leenahay. Intaasaa muddo dagaal kusoo jirnay 30 iyo dhowr sano ah, waxaan diyaar u nahay inaan nabaddeena ku wada shaqaysano, inaan nabadda ku wada degaano, inaan nabadda ku wada ganacsano. Haddaan nahay gabdhihii gobolka mudug, annagu waxaan gogasha u xaaraynaa wax kasta oo nabadda gobolka mudug looga shaqaynhayo. Waxaan jecelnahay inaan ilmaha iyagu gacnaha ishaystaan, waxaan jecelnahay inaan gabar iyo wiilba isguursadaan, waxaan jecelnahay in nabadda gobolka mudug meel kasta lagu maro oo meel kasta lagu daaqo oo bulshadu isdhex marto. Waxaan u taagannahay haddaan nahay haweenkii gobolka mudug in walaalayaalow magaalada Gaalkacyood waa nagu deeqdaa nabad, laakiin naguma deeqdo colaad. Waxaan maanta halkan isugu nimid shir ujeedadiisu ay tahay in lagu taageero dadaalada nabadda ee ka socda gobolka mudug, taasoo aan ognahay in ay tahay baahi ka timid shacabka, hay-adaha iyo dowladduna ay ku taageereen nabadda. Waan ognahay waxyaalaha badan oo laga helo waxa lagu nool yahay oo caalamka, macnaha nolosha iyo raaxada iyo deganaanshaha laga helo inay nabadda tahay. Colaadda iyo dhibaatadeeda waa soo aragnay. Haddaanahay reer mudug, nabadda macaankeeda waxaan jecelnahay inaan dhadhamino. Waana ujeeddo iyo macnaha fikir anaga naga yimid inaan nabad qaadano. Marka haddaan nahay haweenka nabadda gobolka mudug ee labada dhinac, waxaan taageeraynaa oo aan cod dheer iyo cod gaabanba ku taageeraynaa in aan taageernay oo soo dhaweynay nabadda iyo dadaalada gobolka mudug laga wado. Yamaha annagu waa joognay. Waxyaabaha aan gobolka u joognayna waxaa ugu muhiimsanaa arrimahaas hadda idinka aad ka hadasheen ama aad taageeraysaan, waa dhiirigelinaysaa oo nabadda ah. Waana ku faraxsannahay inaad isu timaadeen oo guddigii haweenka oo nabadda uu weli shaqaynayo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad codka ah ku dartaan, keliya maahe qorshe maaragtay aad ku joogteynaysaa nabaddana inaad la timaadaan, inaad doorkiina aad muujisaan. Waxaan aad u jecelnahay inaan idinla sii shaqayno, si aan maaragtay idinla shaqayno amaba aan idin garab istaagno waxa loo baahan yahay inaad
kolena yaa yara badan ba hadda baa gobolka jidha marka bal sida aada rabtaan inaad uga hawl gashaan inaad maaragtay aad wax iska weydiisaan qorshe ka samaysaan sidoo kale waxaan aada u jeclaan lahayn bal inaan fakirkiinana maqalno sidii shalay wax ahaayeen iyo maanta sida waxay yihiin xoogaa muuqaal guud waxaa mooda inay kala duwan tahay sidaad marka bal idinku aragtaan guud ahaan marka laga soo tago nabadda qabaa-illada maahee guud ahaanna nabadda gobolka iyo magaalada iyo maamulada waxaa moodaa inay aada uga fiican tahay ama uga duwan tahay sidii maaragtay markii hore marka awalba idinku hal guddoomiye ahaydeen laba qolomeydan kale ahayn iyo laba dhinac iyo hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ka xogeen baad ahaydeen gabdhahuna weligood waa midisnaayeen soomaaliyeed haddana ciidamadii iyo amnigii iyo wasiiradii amniga oo hal shir wada qabanaya oo ismatalaya iyo xukuumadihii waa wax lagu farxood la mahadiyo ilaahay hayno sidasho waxaan ka rajaynaa intaas wax ka fiicnan inuu qabsoomaan haddii la yidhaahdo hal cabdinaasir uu haddaa ta xuseebaan raa inaan hal qodoba kale ku daro cabdinaasir runtiis waa nalama kala saaray b d r c interviews hal mid baan nahay waana wada shaqaynaa sida uu marka halkaan interviews ugu xuseen inuu tagay waxaan rabaa inaan qolee kaleto oo taageerayaasha nabadda galkacyaa muhim u ah oo lacagaha halkan ku baxa badankooda bixisa waa dowladda sweden la yidhahdo sira inaan iyagana halkan aan uga mahadnoqoon dhahno way mahadsan yihiin waxay u qabanayaan nin nabadda galkacyood annagu dumar baa nihiyo daacad iyo hooyo dagaal ma rabniyo dhiig inuu daato colaadda madanimaduna waxaa nahay kuwa nabadda doonaya oo suuqyada dayacan ubadka dacaamka u raadsha oo ninkoodii laga dilo duubcad loo saaray oo waxay doonayaan helin daayo nabadkooda waxba hadalkuyo ila durkina waxaan ku soo dayray halkay idamqaysiya anoon doogto weli gaarin aada baa u mahadsan tihiin intaasaan kusoo gaabinayaa dhammaantiin aada u mahadsan tihiin sidoo kaleeto hay-adaha nabadda ka shaqeeya waxaan aada iyo aada ugu bogaadinaynaa siday horan nogala shaqeeyaan hadda kadib inay nagala shaqeeyaan sidoo kale wacyigelinta iyo maasseedka maanta meeshaan aan ku hayno inaan gaarsiino gobollada iyo degmooyinka ay isku haystaan dadka dhuldaaqsimeedka iyo ceelasha isku haysto inay gaarto aada u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu